kulan ay isku yimideen wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka goboleedada dalka maamulka gobolka Banaadir iyo waliba xariirka kubada cagta ayaa xumaanta ka furmay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Kulanka waxaa soo qaban qaabaysay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga dalka, waxaana ujeedka kulanku ahaa in laga tashto qaabka loo wajahayo tartanka kubada cagta ee maamul goboleedada dalka ee dhawaan qabsoomi doona. Wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha isboortiga qaranka Soomaaliya Khadiija Maxamed Yiri oo madasha ka hadashay ayaa sheegtay in loo baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo garoomada kubada cagta ee maamul goboleedada, waxaana ay sheegtay in saddex maamul goboleed oo ay ka mid yihiin Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed loo sameyn doono garoomo ay ugu diyaar garoobaan koobka dhawaan ka qabsoomi doona deegaanada Jubbaland gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaan ku doonayaa walaalayaal, waxaan doonaynaa in aan sida ugu wanaagsan u gudubno howlaha xikmadeed iyo waajibka naga saaran dalka iyo dad Soomaaliyeed, gaar ahaan qabashada ciyaaraha dowlad goboleedyada sanadkan 2019 bisha October oo ay ka qaybgalayaan dowladaha federaalka qaybta ka ah iyo gobolka Banaadir. Si loo gaaro hadafka aan higsanayno oo ah in fursad la siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan ciyaartooyda Soomaaliyeed. Gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Muudey oo kulanka furay ayaa sheegay in loo baahan yahay in maamul goboleedada dalka iyo waliba dowladda federaalka Soomaaliya ay si wadajir ah uga qayb qaataan qaabka ay u wajahayaan hanaanka tartanka kubada cagta iyo waliba qaabka u qaybsan lahaayeen in si wadajir ah looga qayb qaato isboortiga dalka. Mashruuca maanta u fadhino waa mashruuc muhiim ah وإستحقاق البشر وشيء مهم للمدنيين مسكح دولة آل بسيسو كي ماشا ووسع رسكي كي ماشا قوته بجوه أي أسخو بران أيان أي إسفاها أيان أقوي أي والايه وأهل المهم هو أربعه إن لو ديرك ليه adinkan waxaan idin leeyahay sida aad ugu mahadcelisay wasiiradda ayaanay ugu mahadcelinayaan in aad ka shaqaysaan midnimada walaaltinimada Soomaalinimada wadaninimada. Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.